السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دبعاً أسبوعي أقدم بي وحين سوق عدنيني تاريخ ذا تقالذي عصر جين العصب إيا وقت إيا قرن جين العصب صادعي وحين كسوورني تقالذي سيريا بلاد الشام عراق إيا مركا قودهان عرب تبا سيدا سوكالي ماان تها تبا وحين كهل دونا تقال كي عان كاها إيا دحمري صوماليا أو وقتها بلاد ولد أحيد إيا مريكان كا أو صوحولي عدمدي سيوفيعنا دقال كاسو مركا دبعن كون سيال بغساشي نسد حديد عاي تاريخ دانا كو عام بحي او لو يقانو دقال كي مقدشو سيدو كان لو يقانو مالنكي ري جنسكا سيدو كان لقان كو بلاك هاوك داون دقال كاسد دبا اي نقاب تاريخ دان شاء الله مانتو افلان قين دونا دبعن عاديانا وحالي رادا قساو البامركا لسو ورنيو لو وچي اي اللي دهاي او تصالحان حد هدي ادربتين ادوغاتو اما ادربتين ادو حكبه أما dagaaladii saliibiyiinta marka koobaad ee taariikhdaadu wax ka baareeso waa inaad horta aad kala doorataa dabcan taariikhdan waxaad ka eegaysaa xagga muslimiinta mise waxaad ka eegaysaa ee xagga kristanka miyad ka eegaysaa sababtoo ah taariikhda qaabka loo soo warinaya kulbu waxay ku xulan tahay ee dhinaca aad ka eegayso isla saaso kale hadaba dagaalkan u dhaxeeya general qaydiid iyo mareekanka marka aanu inagu hadda aanu ka warramayno laba indhood aanu ku eegayna mar waxaanu ka eegayna xaga qaydiid aanu wax ka eegayna mar xaga mareekanka aanu wax ka eegayna hadaba dabcan anigu hadda idin hor fadhiya taariikh markan ka warramayo halka xaga general qaydiid iyo xaga odayga Soomaaliyeed ayaan marka aan ka eegi doona sidoo kale haddii aad u baahantahay inaad wax ka ogaato xaga mareekanka marka laga eegayo dabcan dagaalkani maadaama qaan yahay oo filmaan fara badan dokumentariyo badan maadaama laga sameeyay xagga ma ka arki doono waxa jira film gaara oo marka laga sameeyay ee dabcan dhacdan iyo dagaalkan laga sameeyay filmkaas hadaba taariikhda waxa uu ka eegaya xagga Mareykanka marka wax laga qiimeeyo isla saaso kale dabcan marka filmka waanu turjumay filmkaas oo af Soomaaliya oo marka turjumaad subtitle af Soomaaliya aanu saaray waxaad ka daawan kartaa website-keena jawaracademy.com hadaba bal marka hore inta aydan filmka daawanin dagaalka marka laga qiimeeyo xagga general qaydiid marka laga qiimeeyo iyo indhaha general qaydiid ana wax ku qiimeenaya bal marka hore xogta aan idin la wadaago hadaba dagaalka marka koobaad weynu qeexayna marka labaadna laba talaabo ayuu dib u qaadayna wuxuuna isweydiinayna horta dagaalkan inta uu san dhacin ka hor Mareykanku intuu san arrimahan faraha la soo gelin waqtiga Soomaaliya maxaa ka socday Soomaaliya xaaladeedu waqtiga sidee bay ahayd dagaalkan maxaa sababay ujeedadiisa sa dagaalkan maxay ahayd dagaalkan hadaba marka koowaad hadii aan qeexno dagaalkan waxa loo yaqaan dagaalkii Muqdisho ee 1993 waxa uuna ahaa dagaal u dhaxeeyay kooxdii dagaalyahanada ahaa ee waqtiga Soomaaliya ka dagaalamaysay ee loo oran jiray SNA Somali National Alliance ama xogaga isbahaysiga qaran ee Soomaaliya kooxdaas oo marka ciidan ahayd oo farabadnaa oo marka dambe ku soo biiri doonaan muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed labadaas oo isbahaysanaya ayaa waxa ay wajihi doonaan ciidamo Mareykanka oo Mareykan laga soo diray oo ay taageerayaan ciidamada marka qaramada midoobay ee waqtiga Muqdisho joogay dagaalkana marka 1993 waxa uu ahaa dagaal soo keeye oo waqtiga Soomaaliya ka dhacay ayuu ka mid ahaa dagaalada soo keeye oo waqtiga soo bilaabmay 1991 sida dadteed hadaba waxaan isweydiinaynaa sidee bay horta wax ku bilaabmeen hadaba January 1991 waqtigaas oo markaa ku baaqnay sanadka cusub ayaa waxaa la afgambiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre waxaana dawladda Siyaad Barre afgambiyay ciidamo isbahaysanaya oo qabiilo kala duwan ahaa intaa kadibna Soomaaliya waxa ka bilaabmay dagaal soo keeye ciidamadii xoogga ee dawladda Soomaaliyana waxay dabcan ku kala beereen mucaaradkooda iyo qabiiladoodii waqtiga uu Siyaad Barre dhaco doonana mucaaradkii xoogga badnaa ee waqtiga Muqdisho joogay waxay ahaayeen qolyo loo oran jiray USC United Somali Congress ama Congresska Midowga Soomaaliyeed kuwaasoo marka iyaguna marka dambe laba u sii qaybsami doona labada firqo ayagu u sii kala jabi doonaana waxay kala ahaayeen firqada hore waxaa hogaaminayay Cali Mahdi oo ahaa markaa siyaasi dhashay 1939-kii dhanteena marka 2012-kii sidoo kale markaana noqday madaxweynaha Soomaaliya intii u dhaxeysay 1991-kii ilaa 1997-kii haddana mar labaad madaxweynaha Soomaaliya noqday intii u dhaxeysay 1997-kii ilaa 2000-kii markii la soo gaareyna waxa xilki kale wareegay Cabdi Qaasim Salaad sidoo kale marka firqada labaad ee USC-na waxa hogaminayay
محمد فارح حيديد او اسغونا اها نين دشاي كون سال بوقو صدني افرتي دنتينا ماركا كون سال بوقو ساشني لخدي وانا طبعا جنرال حيديد كماركا دنبه او مريكانكو اولا دغالمي دونه سدا درتيد هدبا نينكا تاريخنا خصيصا ما دام او جنرال حيديد او يحي بلا انو اسغنا خوغا دول استاغنو هدبا محمد فارح حيديد او طبعا كو مغا دهيرا جنرال حيديد كو مغا دهيرا وها وها سدا مغيسا وكا موقتا نين جنرالا sidoo kale aha nin diblomaasiya oo danjireen aha sidoo kale wuxuu wax ku soo bartay Rome iyo Moscow ama Talyaani iyo Rush ayuu wax ku soo bartay birigii uu markaa Talyaanigu uu koonfurta Soomaaliya gumaysanayna waqtigaas bliska ayuu madax u ahaa markii dambana waxa uu general uu ka noqday ciidamadii qaran ee Soomaaliya marka dambana dabcan waxa uu kamid ahaa ragii aasaasay qolyaha mucaaradka ah ee UC aynu soo sheegney ragii aasaasay ayuu kamid ahaa marka dambana mucaaradkiisi waxay la baxeen maadaama mucaaradkii hore ee waqtiga jooga ay ka go'een qaybti isaga hoggaaminayay waxay la baxeen magaca aha SNA Somali National Alliance oo ah isbahaysiga qaran ee Soomaaliyeed hadaba General Qaydiid maadaama oo hadda dabcan dawladda Soomaaliya ay burburtay waxaa galay maka isaga hami ah inuu Soomaaliya oo dhan madaxweyne u noqon karayo arintaas uu ka dhabeeyana dabcan dadaal badan ayuu bilaabay waxa uuna bilaabay inuu la hadlo oo uu wadaxajood ula sameeyo xulufana iyo dadow ula saaxiibana uu ka raadiyo oo xataa uu la hadlo raggii kale ee generalada ahaa ee marka iyaguna ciidamada iyo marka siyaasadda iyo awoodaha waqtiga qayb ka mid ahaa ragga kale ee Soomaaliyeedna wuxuu kala hadlayay sidii ay dib ay ugu soo celin lahaayeen dowlad Soomaaliyeed oo tii hore oo siyaasad baro kale ah hadaba qaydid isagoo kampeenkiisa ku jira oo xulufa raadsanaya taariikhdu markay ahayd shantii juun 1993 waa muddo markaa dagaalkan ay 4 bilood ka harsan tahay waqtiga ayaa hadaba waxaa dhacay ciidamada Pakistaaniyeena oo ka tirsanaa ciidamada qaramada midoobay kuwaas oo markaa nabad sugid Soomaaliya u joogay weerarkana waxaa lagu dilay 25 nin oo ka tirsanaa ciidamada nabad suginta ee qaramada midoobay weerarkaas iyo dilka ragaana markaa waxaa waqtiga lagu eedeeyay General Qaydiid ayaa lagu eedeeyay maalinta wixii ka dambeysayna waxa uu noqday nin wanted ah oo la raadinayo Mr. Qaydiid markuu handaba nin la doondoonayo uu noqday qaramada midoobay iyo Mareykankuna ay raadinayaan ayaa hadaba weerarkii markii usbuuc ka soo wareegtay 12kii July 1993 maalintaas oo reer Muqdisho ay u yaqaanaan Isniintii Wardiigley ayaa maalinta waxaa dhacay markii koowaad ee qaramada midoobay markaa ay soo farageliyaan dagaalka sokeeye ee Soomaaliya ka socda maalintana ciidamadii qaramada midoobay iyaga oo qaydid raadinaya ayaa waxa ay xasuuqeen dadyo fara badan oo ay waliba bartilmaameedsanayeen dadkii ay maalinta xasuuqeenna waxay u badnaayeen qabiilkii markaa uu ka soo jeeday qaydid oo ahaa Habargidir maalinta wixii ka dambeysayna rag badan oo haldoora oo reer Habargidira markii la laayay ayaa maalinta wixii ka dambeysay qaydid waxa uu go'aansaday inuu isaguna uu toos u beegsado ciidamada UN-ka iyo Mareykanka arintaas iyaduna markii dambe sababtay in arinta uu soo farageliyo madaxweynihii Mareykanka ee waqtiga joogay oo ahaa Clintonna maalinta wuxuu ku dhawaaqay oo uu sameeyay soona diray laba guuto oo ciidamada Mareykanka ka mid ah labada guuto oo kala ahaa ciidamada Delta iyo ciidamada Rangers ciidanka gaarka ana markaa waxaa loo soo diray si ay u soo qabtaan General Qaydiid halkaana marka dambe waxaa ka bilaabmi doona dagaalka uu markaa dhiig badan uu ku qaban doono ilaa ugu dambeynta Mareykanka iyo UN-kuba muddo 4 bilood kadib ah ay markaa yaqiinsan doonaan inaysan gabi ahaanba u suurtoobeynin inay qaban karayaan General Qaydiid sidaana marka dambe ay iskaga laba noqon doonaan hadaba General Qaydiid dagaalka markuu guusha ka gaaray Mareykanka iyo UN-kuba ay qaban kari waayeen ayaa sanadkii xigay 1995 ayuu ku dhawaaqay oo uu noqday madaxweynaha Soomaaliya sanadkii ku xigay August 1996 dabcan waa la dilay hadaba bal aynu toos isu dul istaagno dagaalka sokeeye waqtiga uu bilaabmi doono oo ah wixii ka dambeysay markaa 1991 sanadkii hadaba ka dambeeyay sanadka 1991 sanadkii ka dambeeyay ayaa guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan koonfurta Soomaaliya si gaar ahaan magaalada Muqdisho waqtiga waxaa ka dhacay dagaalo ba'an oo markaa gacmaha la iskula tagayo gaar ahaan waliba labadeen in aynu soo sheegnay waa Mahdi Caydiide labadooda ayaa markaa si aada Muqdisho isugu laayay maadaama dabcan markii hore iyagu ay hal xisbi isku ahaayeen Muqdishona markii hore ay ka wada talinayeen dagaalka hadaba labadaanin Muqdisho ku dhex mara ayaa marka dambe sii ballaaran doona waddanko dhana marka dambe ku faafi doone labadaanin waa Mahdi Caydiide sanadkii ugu horeeyay
marka iyagu dagaalamayeen khasaaraha marka soo gaaray waxaa lagu qiyaasaa ku dhawaad 20 kun oo marka isugu jira geeri iyo dhaawacba dagaalka sokeeye ee waqtiga hadaba Soomaaliya ka bilaabmay ayaa sidoo kale waxa uu sababay inuu gabi ahaanba marka burburiyo ilihii dhaqaale ee dadka Soomaaliyeed ay waqtiga ay lahaayeen gaar ahaan beerihii wax soo saarkii inuu marka burburiyo arintaas oo markii dambe hadana iyaduna sababtay in koonfurta Soomaaliya macluul aad u daran iyo gaajo aad u daran in marka soo wajahdo macluusha astarin hadaba koonfurta Soomaaliya markay ka qaraxday ayaa caalamkii kale ayaa ku baraarugay waxana waqtiga la doonay marka in koonfurta Soomaaliya la caawiyo laakiin waqtigaas maadaama oo marka koonfurta Soomaaliya uu qalalaasi uu ka taagnaa caawimada la soo gaarsiiyo dhexda ayaa loo geli jiray qaarkoodna marka waa la aftuuban jiray waxana qaar ka mid ah lagu bedelan jiray in wadamada kale hub lagaga bedesho intii u dhaxaysay 1991 ilaa 1992 dadka marka gaajada iyo macluulka marka u geeriyooday waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 200,000 ilaa 300,000 oo qof sidoo kale waa isla sanadka haya marka waxaa ku barakacay dad gaarayay 1,000,000 iyo badh markii dambe ee dabcan xataa dadawga kale iyo wadamada kale ee marka raba dadawga qaxuntiga inay caawiyaan ama dadawga gaajoonaya inay cunto gaadhsiiyaan maadaama uu maleeshiyaadka marka hubka haysta ee dagaalamaya isla dadkana ay aftuubanayeen markii dambe ayaa hadaba UN-ka caawimada wada Mareykanka ayaa yidhi annaga idin caawinaynaa oo marka bal idin suurta gelinaynaa inaad raashin iyo cunto aad gaadhsiisaan idinkoon macnaha aan la idin qafaalanaynin amnigiinana annaga sugana ayuu marka Mareykanka uu yidhi dabcan una fiirso waxaanuna sababteena u sheegaynaa waxyaabahani waa waxa marka dambe sababi doona dagaalkan inuu dhece waqtigaas hadaba UN-ku waxay sheegaan in intaa wixii ka dambeysay in Soomaaliya ay iman jireen diyaaradaha Mareykanka kuwaasoo marka cunto iyo raashin wada waxayna markaa ka soo degayeen xagga iyo jihada Mombasa ee Kenya waqtigaana marka qaramada midoobay oo ay caawinayaan ciidamada Mareykanku ayaa caawimo badan iyo raashin badan ay waqtiga Soomaaliya soo gaadhsiiyeen hadaba markii u horeysay masiibadu meesha ay ka bilaabatay waxay ahayd taariikhda markay maraysay June 5th 1993 rag ka tirsanaa ciidamada caydiid iyo sidoo kale rag kale oo shacaba oo Soomaali ahaa kuwaasoo marka u shaqeynayay Radio Muqdisho ayaa waxay weerareen ciidamo UN-ka ka tirsanaa oo asal ahaan Pakistaniyiin ahaa kuwaasoo marka ku soo socday Radio Muqdisho waqtigaana waxaa jiray arrin cabsiya iyo sidoo kale xan magaalada dhex maraysay taasoo ahayd in qaramada midoobay ay doonayaan inay burburiyaan Radio Muqdisho dabcan waqtigaana marka idaacadda Muqdisho waxay ahayd warbaahinta keliya uguna afka dheer ee Soomaaliya ka jirta qofka warbaahinta gacanta ku dhigaana inuu marka awood badan uu helayo propagandadiisa iyo war walba uu doonayana dhammaan Soomaalida oo dhan uu wada gaadhsiin karayo hadaba arintan ah in marka radio-ga la isku qabsadaa qaabka ay ku bilaabatay waxay ahayd nin kale oo mucaarada oo markaa caydiid oo waqtiga Muqdisho awood ku lahaa mucaarad ku ahaa ninkaas ayaa wuxuu u tagay qaramada midoobay waxa uuna u sheegay oo uu ku yidhi haddii aad qaramada midoobay aad tihiin haddii aad qabsataan ood gacanta ku dhigtaan radio Muqdisho awood badan ayaad heli doontaan caydiid iyo ciidamadiisana saameyn baad ku yeelan karaysaan warkaas oo marka qaramada midoobay ay isku dayday inay qaadato isla warkii oo markii dambana dabcan caydiid gaadhay intaas kadibna qaramada midoobay marka iyaga oo doonaya idaacadda Muqdisho inay gacanta ku dhigaan ayaa halkaa waxaa ka dhacay marka iska hor imaadkana marka waxaa ku dhintay 24 askari oo asal ahaan Pakistaniyiin ahaa iyo sidoo kale askari kale oo Italiana iyo 3 askari oo Amerikana ayaa marka meesha ku dhintay 17 kalena marka waa lagu dhaawacay weerarka maalintii xigtay oo ahayd marka June 6th 1993 qaramada midoobay oo marka aad iyo aad u xanaaqsan ayaa waqtiga waxay soo saareen qaraar cusub oo marka la oran jiray qaraarkii 1977 kaasoo marka ku taabacnaa laguna sheegayo dadka iyo maleeshiyada geerida iyo xasuuqa iyo dhaawaca geystay in la soo xiro inkastoo dabcan u fiirso waqtigaas amarkay qaramada midoobay ay soo saartay amarka maysan ku oranin General Caydiid ayaa arintan ka dambeeyay isaga ha la soo xiro maysan si toosa ku oran oo magaciisa maysan sheegin sidoo kale xisbigii mucaaradka ahaa ee SNA ee waqtiga Muqdisho ka jiray gaar ahaan kii awoodda badnaa ee waqtiga ka jirina isagana sidoo kale magaciisa lama sheegin oo lama oranin kooxdaasa ka dambeysay ha la soo xiro lama oranin laakiin dabcan waqtiga marka iyada ah qofka marka Muqdisho jooga ee ugu saameynta badan ciidanka badan iyo maleeshiyada badan ay ka amar qaataan maadaama uu caydiid ahaa arintaasa markii dambe keentay in arintan marka si dadban in caydiid loogu eedeeyo marka dambana isaga dartiisa marka dagaalkaasi uu Muqdisho uga dhici doono intaas kadibna ninkii ciidamada Mareykanka u sarreeyey oo la oran jiray marka Jonathan Hawn
ayaa jeneraal Qaydiid waxa uu dul dhigay lacag gaaraysa $25,000 lacagtaasoo ma waqtigiina maanta u dhiganta $10,000 u dhiganta lacagtaasna waxa loo ballan qaaday qof kasta oo soo sheega macluumaad Qaydiid ku saabsan ama qof kasta oo Qaydiid soo jaajuusa in lacagta abaalmarin loo siinayo isla sidoo kale qaramada midoobay ee Muqdisho joogeyna waxay bilaabeen marka iyaguna weerar rob aan oo isaxiixiga oo Muqdisho oo dhan marka ay ku qaadayaan meelo badan ay ku qarqarxinayaan iyaga oo rajaynaya marka inay Qaydiid ay soo helayaan intaas kadibna magaalada Muqdisho waxaa marka aad iyo aad ugu batay nacaybkii loo hayay UN-ka iyo ciidamada marka ajaanibta aba nacaybkii loo hayay ayaa aad iyo aad u batay maadaama oo dabcan dilba aan iyo xasuuq badan maadaama ay geysanayeen magaalada Muqdisho oo dhanna qayb yar marka laga reebo mooye inta kale marka ciidamadii ajaanibta ahaa waa laga naqay sidoo kale Qaydiid iyo maleeshiyadiisiina taageero badan ayay marka Muqdisho ay ku heleen ciidamada Qaydiidna marka intaa wixii ka dambeysay waxay bilaabeen marka inay qarxiyaan oo ay bambooyin u dhigaan ciidamada Mareykanka iyo kuwa UN-kaba 8 Ogosna marka 4 askari oo kale oo Mareykan ah ayaa haddana la dilay sidoo kale usbuuc kadibna qarax kale oo marka ciidamadii Mareykanka loo dhigay ayaa haddana marka tirsin kalena ay ku dhaawacmeen intaa kadibna haddana marka waxaa xanaaqay oo mar labaad arrintii Soomaaliya inuu soo farageliyo isku dayay madaxweynihii Mareykanka ee waqtiga joogay oo ahaa Bill Clinton maalintaana wuxuu ku dhawaaqay uu qalanka uu ku duugay in Soomaaliya marka loo diro ciidamo gaar ahaan ciidamada ugu sarsareeya ee Delta iyo Rangers kuwaasoo marka ahaa 400 oo askari maalintaana marka waxaa qalanka lagu duugay howlgalkii la oran jiray Black Hawk oo marka af Soomaaliya lagu micneeyo laga wado marka dabcan diyaaradihii madmadooba ee marka askarta ciidanka ahi ay Soomaaliya ku yimaadeen diyaaradahaas oo sidoo kale marka loogu magacdaray shimbirkan gorgorka loo yaqaano marka dambana howlgalkan loogu yeedhi doono Black Hawk Down oo ka dhigan macnaha marka diyaaradihii noocaas ahaa oo dabcan dhulka lasoo dhigay oo weliba ciidanka sida u tababaraa iyo diyaaradahoodiiba ay dhulka soo dhigeen caradana ay afka u dareen ciidan yar oo maleeshiyaada oon xataa tababarayn dowlad weyn oo awoodlana aan ka tirsanayn balse mucaarad yaroo iska maleeshiyaad ah dabcan guldaradana marka Mareykanka waxa ugu wacnaa ciidankaasi markay imanayeen magaalada maleeshiyada Qaydiid dabcan weyyesayeen wax sida u sii weyn oo marka carqarad ku noqon doonana maysan u malaynaynin haddaba dagaalku inta uusan bilaabmin ka hor usbuucii ka horreeyey oo ahayd marka 15-kii Sebtembar 1993 ayaa ciidamada Qaydiid oo markaa isticmaalayay baasuugahan RPG-ga loo yaqaano iyagoo adeegsanaya waxay dhulka soo dhigeen diyaarad oo marka Mareykanka uu iska lahaa diyaaradda markay dhulka soo dhigeenna inkastoo ninkii beeloodka ahaa uu badbaaday meeshana uu iskaga cararay laakiin diyaaraddii ayaa markaa meeshii ku gubatay isaguna waa ninkii beeloodka ahaayee diyaaraddu markay sii dhacaysay dabcan diyaaradda wuxuu ula cararay markaa qaybtii Muqdisho ka tirsanayd ee UN-ka ay deganayeen buu markaa ula cararay sidaada u dejiyna markaa diyaaraddii ulul bay markaa isqabsatay diyaaradda dhexdeedina markaa waxaa ku dhintay 3 nin oo kale oo markaa beeloodka la socday haddaba sidaan soo sheegnay inta aysan qaramada midoobay iyo Mareykanku aysan Qaydiid ku soo jeedsanin ka hor maadaama uu Qaydiid markaa uu xulafo u raadinayay doonayayna markaa inuu isku sharaxo oo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo dhan maadaama uu doonayay markii dambe ee xaaladdu ay ku ciirtay ee markaa isaga iyo xisbigiisa SNA ay Mareykanka iyo qaramada midoobay ay markaa beegsanayeen ayaa haddana marka dhinac kale laga fiiriyo mucaaradkii kale ee markaa jeneraal Qaydiid ka soo horjeeday waxay bilaabeen markaa inay la midoobaan ayay bilaabeen sababtoo ah hadda waxaa ishayaa isaga oo markaa Soomaaliya iyo qaramada midoobay iyo ciidamada kale ee shisheeye mucaaradkii hore ay markii hore iska soo horjeedeen markii dambese ay isku biireenna waxaa ka mid ahaa Colonel Cumar Gaas oo isaguna markaa koox watay iyo sidoo kale xisbi kale oo la oran jiray Somali Democratic Movement iyo sidoo kale rag kalena oo u talinayay oo hogaaminayay qabiilada digil iyo marifle iyo qabiilka habargidir oo marka Qaydiid uu ka dhashay iyo sidoo kale xisbi kale oo cusba oo iyagana la oran jiray Southern Somali National Movement gacaanka qarnima doonka koonfurta Soomaaliya intaasoo dhan oo marka la isku wada diro dabcan intaa wixii ka dambeysay halkaa marka Muqdisho ku samaystay ciidan xoog badan oo markaa tiro ahaana badan inkastoo dagaalka dabcan raggii Soomaalida ahaa ee ka qayb qaadanayay tiro ahaan aan la garanaynin laakiinse qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayeen ilaa 4,000 oo nin oo dagaal yahan sidoo kale Colonel Sharif Xasan Kuyamaale oo dabcan ahaa hogaamiyaha guud ee ciidamada Qaydiid ayaa isaguna dagaalka khibrad u lahaa Colonel Sharifkanina
أصل أحان مركها عدمدي دولة الصومالية أيو كتر سنة سيدو كله واحد وحكو صبر تأو وكصب حي أكاديمي جمل التريجا أمدي جوسوفيت سيدو كله تلياني جنا واحد برشة حد كارو وتجي سيدو كله واحد وكقب كلي تقال كهذا أول ثمان سنة كار صار نعي تقال كاسو مركا ودحيي صومالية إثيوبيا تقال كاسو مركا لو يقانو تقال كأوغادينيا تقال كاسنا مركا مدام وكصو قب كلي خبرة بدن يوايا ويا أرجني مفر بدن أيو مركا وكهستي طبعا تقال كإثيوبيا صومالية إن شاء الله مربين سكان كالتونا سيدا درتيد كورنيل شريف حسن انتا صوت المركة وحا اسيد ايريد وقتيغا سمركة اساقا يهرقلا اولا مدها وحي وقتيغا اخر سن جرين او مركة ديريني اي كقادي جرين بوكت لغا قري دعضوين كي مركة چين ايه في النام كان اقاي ايه سيدو كالي مجايدين تي ريف رير افغان كواسا مركة ايهونا كقوليستي او اسكد اعيي مدوغي سوفييد انتا صوت ان اولا اسكود داري ايا مركة كياني ان هوغامياشا عيدن كعيديد قاب ديارسن وحتى ان يدهان ديارسان ان ديارك كوكالان مركة دمبان طبعان صوابه دونتا ان يكاقولي سان دونان مريكنكا سيدو كله عيدمدا عايديد وحيابها مورالك سينيه وحا كميدها مركة دمبي اسكرتيسي وحا كسو بيري تدي وفر بدن او بقلال كواسو مركة شعب كرير مغدشا احا داد كاسو مركة اذي اد وقحان اقصانا يو انك يا مريكنكو وحيابها اي مغدشا اي كساميانيان ويرارادا اي توقيناها اي كجي سينيان حتى واحا لشيغا ديالك اني كقب قادنيين تمر عاوين اي مركة رقا دقالاميا سيدو كالي ديالك اني مركة سيدو او صومالادا امي ديي وحا كوم موچينيا حتى ديالك اني مركة دنبي وحا كسو قيب كالي قبيلو ايقو مركة معارض سكو احا ايقو اسليني دول بلوتكور مغالادا مغدشا برتن كيدا ايقو اسكو لينيي ايا مركة دنبي ميدو كار هان قبيلة أبقال إيها برقدر أو دور بلوتكور مغدشي إسكول لينيي أيا مركان دنبي أي مريكان كالالد دقالميي ميدوبي حدبا مالنطا او دقالك او بلامي دونو سبح نمدي دي أو مركا كوباقنيد سدح دي أكتوبر كون سال بقو سياشني سدح دي أيا نينجا جوس أها أو مريكان كأشاقينيي أيا سي أي إيدا واحو أسو شايقي إن لباكا ميدا لتلياشا عيديد أو كلا أها عمر سلاد علمي يا عبد حسن عوالي إني كو كل مدونان ميل أدو هوتيلك أولمبيك سيدو كالي ننكا جاجوساها أي وحا أسي شيغا أو يلي وحا لغا يابا إن عيديد إيا ركلا أسر سرينا إني ميشي يمادان ومعقول طبعا كوبتا أو هوتيلك كويالو ومركا كأك دويت سوق بكارا هنا وحي أهيد مركا ميل عيدنك إيا ملي شيدا عيديد أي آدي آد أجوغان سيدو كالي أي سنسور تقلينين عيدن أجانب إيهي إني سو قلان إنتا سكتبنا مريكنكو طبعا وحا أقر شيي إن قوبتا مركا لغو كل ميو إني ويرركو قادان خدنا أي أدغان مركا كوبانا ننكا جاجو ساها مدام سوماري هاي إن إساقو مركا ورمياش أوتاقو سوانا حقيقيو لسماها إيا قولكا أي ركاسو كو كل ميان إنتا كدبنا مادام الديارد هودا ساري كوجرتا ستلاهد كاي كلاس عطو او دقدقا قوضا لا اركيو مركا لسماها ايا قولكا لحقيتيانا قوبتا مركا ويرا لغو قادو اسكرتا مريكنكا اهينا انت الديارد هاي لكبتر اي سوقاتان ان قوبتا سيدك ديو اي مادان قوبتانا مركا افرت جابا لغا حريريو لون الديدو عيدان كلا اي سوماردي ايهي ان سوقلان كو هلكا كوجرانا ان بحان لو ديدو سدانا مركا لغو قبتو تدك لبرت المامي سانيو قرشاها ستبعا استراتيجي عدمدا مريكنكا ايو احا سدو كلا حدان ايقنا مركا عدمدا عيديد ايا وقت سيدي أدير سنايانا حدان إيقنو عايديد عيدامي دي سمركا وحو أكلا قيبيه ستيدي طوان قيبود مقال دا مغدشي أوتنا وكوة دا تحي ستيدي طوان قوتنا وحي كوة دا حريريين ريديو أي كوة دا هاليين كوب تهدو ودالك أكلا عدوانانا طبعا مادام إيه رين مغدشيهين سفي عم بي أكلا قرنيين لوغيدا يمالك استقل لغب بحكاريانا سفي عم بي أكرنيين ستيدي طوان قوتنا وحي أود أولا حايين إن دمانتود مدير صدن دقيقة إن دمانتود أيوذو كل مكاريان هدو هدو ويردعنا ماشا أويرو كرد عي إن ست أخصاء دمانتود أي أسوة دقاري كريان سيدو كلي خطط الدقال إي لقليو وحاد دجيي كورنال شريف حسن قويا مالي وحا أقيميي لحاول فلنود وعيدمادة مريكنك إي ريجا نسكو أي هاد دكور مغدشا أي كفوليينا قابكي أي أفوليين أيو ديب أفلانقيي سيدو كلي ما دام أو هاد دكور أو أخريي بوغاك كوار رميسا حاول قلادة قابك اللو فليو إيه سيدا دياردها كدول وريقيا نولك اللو عدقو أدقو أمركا باسوك استعماليا خطاد داس انتو اسكو داري أيا واحا ودجيي أو عيدنك أو كتاب باري مركا خطاد إيا قاب أي دياردها مريكنكا هادو مركي صوتولان أي إياغ دول مريان ay dulka ku soo dhigi karaan sidoo kale dhinaca kale markeenu ka feerino xiddadan oo dhan iyo in ciidamada caydiid ay sidana dhan u diyaarsan yihiin dabcan mareykanka iyo inku midkoodna ma oga kaliya waxa u haystaan uun ciidan yar oo Soomaaliya oo qoriyo marka akay ah wada wato unbe u haystaan maneysan ka filaynin inay awood u leeyihiin in diyaaradaha mareykanka ay dulka soo dhigi karaan maysan ka filaynin haddaba saacadu markay ahayd 10:00 duhurnimo October 3
كون سال بقل ساشن يصدح ذي أيا سرطون كي مريكن كا وحا لو سو شايغي أو لو حاقي تيي كوبتا أي رقاس يمرك قمر سلاديو كوبتا أي جوغان أيا لو حاقي تيي إسلا مركينا وحا سوكعي تيارده مريكن كا أي إربود كمقتصد جوغ أيا مركا سوكعي عيدان كي مريكن كا يكو يقرمد مذوبين وحا لسي مركا كوركي أي ديالك كو قري لهايين أو وقتيغا مركا إريغا أي اسكو أفكارنيان أو مركا كردقنيد حتى أنو ديالك بلونو وحا وحا إريغا آيرين إريغا آيرين مركي عيدمدي اسكو وضا باقين أيا لحي توبان هليكابتر أو كسوكا عي مركا إيربودك مقدشو أيا مدو أفر دقيقة كدو هودا وحي كو يمادين كوبتي لغو بلانسانا إي ديالكو أكرد علاها أي مركا ودا يمادين عيدمدا قرمد مذوبي إيا مريكم كوبا وحي إصلاحاين إريغا إيا مركا أفكار شدا آيرين اسكو استعماشينا من لين شيدا عيديد إذن ما فاهميان أو عيدنك عيديد إيقو أن ديار سنين أياد كو كدينيسان سيدان مركا واد كو ردقال لمسان أي إصلاحاين بلسة تبعا لكن خطة دودوا لغو سيهور ريا مركستان اللبطة لابا أيا لغو ريي لكن تيار ديه مريكنكو إسلا سيدا دي أغسو كعان إربوتكا إي أي حوذا سوكالين أيا دربي وحي أركين مغالا دا مقدشو أردن أو دافيه دو مركا أي تاير ركوذ قبنيان تاير دا قبنيانا تبعا وحي أهيد إسكو أفكار شدا عيدما دا عيديد مركاس أي عيدما دا مريكن كو تريمين إن إياقا لغو هر ريو أو حتى لغو هر ديار قروبي إسلا مركينا قوبتي أو ديالكو أكرد عيي أو مركا سوق بكارها أردويد أهينا آقاركا هو ديالكو أولمبيك أيا هدبا عيدما دا مريكن كا إياكوي قرما دا مدوبي هالكا مركا يمادين إسلا مركي باسيدو كالي وحا وذي يمد عيدما دا عيديد دربنا وحي بلابين قوبتاس ودوينك سوقلي أردن إنا وذا حران أي بلابين sidoo kale goobtii markay imaadeen talaabada xigta ay sameeyeen waxay ahayd maadaama ciidamada Mareykanka iyo kuwa qaramada midoobay maadaama ay ku wada xiriiriyeen radio waxyaabaha radio gudbinayay ayaa waxay bilaabeen inay markaa xiraan halkeena markaa ciidamada caydid waxa ay ku jireen qalabkii ay markaa ciidamada Mareykanku ay ku wada xiriiriyeen way ka jireen Mareykankuna wuxuu ku khasbanaaday markaa in hadda wixii ka dambeysa in waraaq lagu wada xiriiro oo waraaq oo la isku qoro waraaqahaas oo tabcan aad dareemi kartaan inuu waqti qaadanayaan sidoo kale ciidamada caydid waxay isu qaybiyay marka qaybo fara badan oo marka waxay isku raacraaqeen 6 ilaa 7 nimba qayb isku raacaysay ragii fara badan ee marka 6 iyo 7 u wada socdeena meel kasta marka way galeen dagaalkii koobaad ee gacanta la isku tagayay inta uu san bilaaman ka horra ciidamada caydid marka hore waxay isku dayeen oo ay bartilmaameed ka dhigteen in marka koobaad horta in diyaaradaha la bartilmaameedsado oo diyaaradaha qaar kamida dhulka la soo dhigo dagaalku hadda markuu bilaabmay muddo 4 daqiiqo markuu dagaalku socday ayaa diyaaradii koobaad oo la oran jiray Black Hawk Super 6 iyo 2 ayaa markii koobaad dhulka la soo dhigay baasukana markaa waa lagu dhuftey diyaaradaas oo markii baasuka lagu dhuftey dabcan dhulka ku soo dhacday labada beelood ee saarana halkii ay ku dhinteen sidoo kale qarxi diyaaraduna waxa uu sababay laba nin oo kale oo la saarana inay markaa dhintaan dabcan afartan nin ee hadda Mareykanka halka ka dhintay xaga Mareykanka marka laga eego dabcan way u diwaan gashan yihiin magacaantooduna markaa isla filinkaasi markaa ku jiraane sidoo kale diyaaradaasi markaa ay dhacday laba nin oo markaa snipers aha minaha ciidankan wax toogta ayaa markaa iyagu ka badbaaday goobtii ay diyaarta ku dhacdayna halka ay ku dhunteen in muddo aan halkaas isku difaacayeen oo halkaas ku jireen ilaa marka dambe ay erge iyo caawimo ay dalban doonaan sidoo kale diyaarta koowaad marka dhulka la soo dhigay ayaa haddana diyaarad labaad baa timid iyada oo doonaysa inay tii hore caawiso sidoo kale diyaarta labaadna markaa goobtii ay timid waxaa joogay Yuusuf Taahir Macallin iyo 7 nin oo kale oo la socday waxayna wateen markaa baasuka RPG ay wateen isla sidii oo kale khadadii hore ee loo sheegay ay isticmaaleen haddana mar labaad tii labaad ee meesha timidna waxay ku guuleysteen markaa inay iyadana ay dhulka soo dhigaan diyaarada labaad oo tabcan iyadu markaa meel xaafadaha ku soo dhacday diyaarada baalasheediina dad Soomaaliya ayay markaa iyaguna galaafteen diyaarada iyo dhaawacii ka badbaadeena tabcan xaafadihii Soomaalida ay diyaaradaasi ku tul dhacday dadkii joogay oo xanaaqsanaa ayaa markaa dhaawaciina gacanta ula tagay haddaba markii dambe ee dagaalku u khariiraaday ciidamadii Mareykanka iyo inkuna markaa ay arkeen in goobtan ay ku jabayaan halisna ay ku jiraan ciidanka faraha badan ee qaydiinta aysan ka guuleysan karaynin ayaa haddaba inkastoo hadda ka hor tabcan jeneraal qaydiid hogaamiyihiisa markaa Shariif Xasan uu hadda ka hor amar ugu siiyey in ciidanka Ameerikaanka iyo kuwa qaramada midoobiga in dhammaantood la wada qabto oo la wada xasuuqo oo la laayo haddana saasay tahay Colonel Shariif Xasan ayaa markii dambe waxa uu ku fikiray haddii ciidankan Mareykanka inta ka harsay inta ka hadhay ay xasuuqaan ay wada mariyaan in marka dambe Mareykankuna uusan sida ku joogsami doonin laakiinse uu soo ragaal celin doono dadyo fara badan oo Soomaaliyana ay galaafan doonaan dagaalkuna uusan joogsami doonin inuu ka sii daro mooye ayaa markii dambe Colonel Shariif Xasan waxa uu sameeyey markaa goobtii uu dagaalku
كده عيي ما دام قدام عيدن كيس مال كست أي كوه الرسنايان عينا كمريكا كنا مال وكبحة ما دام إيسن شرين وح مركز دم بأسميين قاب أي كبح كريان سمرك يجي يداوي عود بأنت قاتان أي هلك أوبحان أي هلك أو عران سدوا كله تاريخيان كستيفن بيلي أمرك دعالن كورمينا وح أول مركا قاب تدقالك عدة كعرتي أي مركا شبتي ما أهين عندما عيديد بل سواحي أهين عندما دي مريكا كي يقرم ذا مذوبي إلا أقول دم بنتي هدبا عندما دي مريكا كو يجو أمرك باورتو دي كوك بنايا أي مجالدي أي عقدة كبحين مركي دمبة اتقال كل ما ذينها طبعا قارك ميد مركي عندما دي مريكا كا كواس مركا لقبتي يكو كلا أردنتي أي مركي دمبة سوق مقدس مركا لجول وريتشين يجي إنك استوى مرتن بق وريس لك قاده كابتن هاد أو كتر سنة مركا عندما دا ويجي أرنت عدد كيسين يجي ما أحين عندما دا عيديد بل سواحي أحين تدك شعب كأها إسوماليد كواس مركا حتى كهر لحسوقي كل يهودي للدنيا تد شعبا وبليه وجودن بيس مركا قرابدو دي عرتو دي والد كودي للاعي أيام مركا أركان إسلدتك لين يجي إدب كانوا دن أوكيستي أوان أي أيشان إنك عن تقولكان طبعا تدكاس أي كأركوس نيجي أركوس كنوع قاسينا وأركوس إسك الدبيعي أوقف كستابا وسمين لها سيدوك له كابتن هاد وحى أشيجي مريكانو لعذا هدي أذو أركتان لعذا بن أذن تني ماذا كبحسن بالواحد قياستان أذوح كت لعذان إسلب بلاهاز صدحيت دباتن أضي أو كمدها أضي رقمات كيجا كواس أو تشركو ذا أتكوكو كويسين قرح يدي إيوير هذي أد مقتشك كيسين سين أضي رقمات يداس أتكوكو كويسين با إيجونا بني آدم ما أهمية تقال كاسي حدبا ما لنتو صدح كرد معضي ما لنتو كوحكتي أيا مدحويني مريكنكا بيل كلينتون أيا حلي عيدا مدي وهاد كور صوت درينا وحا أفرقو كويلي وين تجيبي أهم بقى الصوماليا أد سكاسو بحضان تقال تنبنا مجلي كريسان إلا أد استفاع عيسان مو يي ما لنتو كوحكتينا مدحوينا مريكنكو مركا وحا أشيغي إن هادين مريكن يهين إن جيبي أهم بقى الصوماليا أي اسكاكا بحيان صوماليانا مردن بأسي ملتر أسو ديري دونين قاوما إيا تاكولين مو يي وحي أنيلي هدانو مريكن هاي صوماليا قاوما أمبي نوغب بحان تحي لكن أرما شخصية ديد إيا دقالة شخصية ديد مد إحكي لينو جنرال عيديد أرنتي سنة وأرن شخصية ما أنت وحي كدن بيسنة فرح أيانو كلب بحينا لح بلوت كدمنا كبي أهم بمركة عيدما دي مريكنكو صوماليا ويسكا كصبحين سيدوك لي قرم مد مدوبي يددكي ككهر سنانا كون سال بقول يشان ساشنكي أي إيونا كبي أهم با أي كصبحين انتا كدمنا صوماليا مركة يدا أيا اللي إسكا كتغي هدا با تغالكو مركو صوت أماضي هديا إنو إيقنو خسارة مركة لبض نعب سو قاري إنك استو طبعا أسكرتي عيديد انت كدمتي آن لقرنينين بلسة maalmahaas warbixin ay Washington Post soo saareen waxay ku sheegeen markaa in ku dhawaad ilaa marka 300 nin in ciidamadii ciidid laga laayay ilaa 800 oo kalena ay ka dhaawacantay halka sidoo kale maalinta ciidid iyo ciidamadiisu markaa ay sheegteen inay ka dhinteen kaliya 300 qof sidoo kale general ciidid waxa uu sheegay goobta uu dagaalku ka dhacay maadaama markaa suuqa bakaraa uu kaag dhawaa dad badan meesha ay joogeen waqtigu markaa waqtatu ee badal dhuhur ay ahayd dadkii kale ee markaa Soomaalida ahaa ee dagaalka ku jiray laakiin kaasi markaa dhimashada oo sababta u ahana 315 qof ay ahaayeen buu yiri ilaa 800 qofna markaa meesha way ku dhaawacmeen halka ciidamada Mareykanka marka la eegana dagaalkaas ay maalinta ciidid la galeen waxa uu ahaa dagaalkii markaa dhimashada ugu badani ciidamada Mareykanka uu soo gaaro marka laga yimaado dagaalkii Vietnam maalinta hadaba ciidamada Mareykankana waxa ka dhintay ku dhawaad 200 dhowr toddobaad kalena markaa way ka dhaawacmeen sidoo kale xagga qaramada midoobay marka la eegana ciidamada qaramada midoobay ka socday ee iyaguna dhintay iyaguna waxa ahaayeen dhowr toban askari oo Pakistaniyeena ugu dambeyntii hadaba dagaalka markuu halka ku soo dhamaaday buugta iyo dokumentariyada iyo filimada marka dhacdan laga sameeyay waxa kamid ah 1999kii qoraa Mark Bone ayaa waxa uu soo saaray buug ugu magacdaray Black Hawk Down buugaas marka uu ka warramayo dagaalkaas iyo qaabkii uu dhacay iyo dhacdooyinkii dagaalka dhacay sidoo kale 2010kiina Falcon Branched ayaa isaguna buug ka qoray sidoo kale 2003kiina tiyaarada dambe ee sheegayna ee Black Hawk Down ta pilotkii waday oo markii tiyaaradu la dhacday la qabtay ninkaas markaa dambe tabcan la soo deyn doono inta madax furasho laga qaato ninkaas markaa isaguna ka warramaya dagaalkaas iyo sidii ay tiyaaradu la dhacday isaguna markaa 2003kii ayuu buug ka qoray sidoo kale 2011kiina ciidamada Mareykanka ee Rangerska ayaa iyaguna waxay buug ka qoreen khibradda ay ka barteen iyo khibradda laga baran karo dagaalkaas sidoo kale 2011kiina buug kale ayaa laga qoray oo gaar ahaan qaybta CIA-da isaguna marka ku saabsan oo isla dhacdan iyaduna ku saabsan sidoo kale 2013kii askari kamida marka askarta dagaalka ka qayb qaadatay ayaa isaguna marka dagaalka iyo wuxuu ka xasuusto isaguna buug ka qoray sidoo kale filimada laga sameeyay ilaa hadda oo marka 2013kii ilaa hadda marka laba filimba laga sameeyay filimka kowaad marka waa
ka aan soo sheegnay ee la yiraahdo Black Hawk Down kaasoo markaa 2010 la sameeyay aan dabcan filmka aanu turjinay kaasoo markaa laga matalay inta aan hadda aan idin sheegay mataladeedii marka xagga Mareykanka laga eegayo ah sidoo kale waxa jira markaa film sanad ka hor uu soo baxay 2022 dhamaadkeedii filmkaasoo markaa asal ahaan Malaysiaana kaasoo magaciisa la yiraahdo Bakara oo isaguna markaa dagaalkan dabcan ka waramaya ugu dambeyntiina dabcan dokumentariga laga sameeyay iyaguna markaa way badan yihiin oo 1988 dokumentariga laga sameeyay 2003 dokumentariga laga sameeyay 2014 mid kale laga sameeyay 2016 National Geographic ayaa markaa iyaguna dokumentari ka sameeyay ugu dambeyntiina waxaan rajaynayaa markaa dagaalkaas inaad wax ka faa'iideen filmka aanu turjumnay haddii u baahantahayna WhatsApp numberkan ayaad la xiriir kartaa dhamaantiina aad bin